kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaan tiin badda wadayaalaha ku soo dhawaada warkeenna qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada cirka wadamada suudaan iyo masar oo bilaabay dhoola tus loogu magacdaray nile angle 2 iyo cabsi badan oo itoobiya ka muujisay geetaajo redda mid ka mid a mas-uuliyiinta tblf oo ka hadlay in gobolka tigreega ee dalkaasi itoobiya uu ka go'ayo iyo in kale madaxweynaha maamulka amxaarad oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray dowladda dhexe ee dalka itoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka itoobiya dhameke mukanen oo raalligelin rasmiya siiyey dalkaasi eritariya qodobada kale ee dhanka iyo soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid a ugu yaraan shan qodob oo xaasaasiya oo laysku hayo shirka maanta ka furmaya xerada afisiyooni ee magaalada muqdisho kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka maxaad kala socotaa diyaarad ay saarayeen saraakiil imaaraada oo dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka celisay deegaanada puntland iyo ugu dambayntii madaxweynaha maraykanka john biden oo kordhiyey cunaqabataintii maraykanku uu ku soo ragay soomaaliya intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan ciidamada cirka wadamada suudaan iyo masar ayaa bilaabay dhoolatus milatari oo wada jira dhoolatusyadani ayaa hadda ka socda saldhigga hawada ee lagu magacaabo merwa kaasi oo ku yaala waddanka suudaan waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee labada waddan ee masar iyo sidoo kale suudaan dhoolatuskani ayaa loogu magacdaray nile angle 2 waxaana u muuqataa fariin culus oo loo dirayo dalkaasi itoobiya oo wadamada suudaan iyo masar uu muran xoogani kala dhexeeyo xiisadda biyaha webiga nailka kasoo bilaabatay iyo biyo xidheenka itoobiya ka dhisaysa webigaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku sii shareeraysay iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ballaadhani uu dhex mara dalalka suudaan masar iyo itoobiya warbaahinta carabta ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u hadalhaysay hanjabaad culus oo kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi masar al siisi taasi oo lagu tilmaamay hanjabaadii ugu cuslayd ee abid masar ay dal dibadda ah u dirto dhanka iyo gudaha dalka itoobiyana geetaajo redda oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa kooxda tblf ayaa ka hadlay gooni isitaag gobolka tigreega geetaajo redda oo ka mid a hogaaminta sare ee tblf ayaa mar kale wareysi siiyey aljaziira waxaana wax laga weydiiyey gooni isitaagii inay noqon rabaan dal madax bannaan geetaajo redda waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii sida adagu difaaci jiray in la dhiso dal midaysan oo mid a wuxuuna sheegay in go'aankiisii noocaasi ahaa uusan hadda difaaci karin maadaama xasuuq iyo isirsifayn tigreega kula kaceen dalkii noocaasi ahaa wuxuuna hadalkiisii ku soo koobay hadda shacabka ayaan go'aan u daynayna mana joojin karo rabitaanka shacabka tigreega ee gooni isitaagga waxaa hadal lagu noqdaa bulsho isogol hadalkani kasoo yeedhay mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda tblf ee ka jabhadaynaysa gobolkaasi tigreega buuraleydiisa ayaa u muuqanaya oo si cad u qeexaya in tigreegu haatan uu doonayo in gebi ahaanba uu itoobiya ka go'ay inteedii kale taasi oo meesha ka saaraysa in kooxda tblf ay haatan u suxul duubayso inay mar kale dib ugu soo noqoto awoodda dal itoobiya la yidhaahdo laakiin taa beddelkeedii haatan waxaa la sheegay inay isu diyaarinayaan inay guud ahaanba itoobiya ay ka go'aan madaxweynaha deegaanka amxaaraduna waxa uu hanjabaad culus u diray dowladda dhexe ee addis ababa madaxweynaha maamulka amxaarada agageno tashager ayaa dowladda dhexe si adag ugu hanjabay wuxuuna ka hadlay shacabka amxaarada oo uu sheegay in markasta dhiiggooda la daadinayo agageno tashager waxa uu xaqiijiyey in dablay hubaysan oo onagshaane deegaankooda soo gashay waxa uuna xusay in tacsiyeynta joogtada ah ay dhib waxa uuna sheegay in deegaan ahaan ay kulana gaara arrimahan ay ka yeelan doonaan hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa kuwa qaar ayaa doonaya inay noo sheegaan in onagshaane deegaanka soo gashay iyo in kale waxay kaloy rabaan inay tilmaamaan war saxaafadeedka aan soo saarnay nooca uu noqonayo arrintaa ma ahan mid saxa dowladda federaalka iyo hay-adaha amnigu way garanayaan cidda ka dambaysa falkan waa inay tallaabo cad ka qaadaan laba maalin ka hor madaxweynaha amxaaradu wuxuu sheegay in xisbiga barwaaqa ku guuldaraystay in lasoo afmeero nacaybka amxaarada laga faafin jiray islamarkaasina la xakameeyo dilka shacabka loogu geysanayo deegaanada kala duwan ee dalka itoobiya iyadoo qowmiyadda amxaaradana si gooni ah loo bartilmaameysanayo dhamake mukanan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka itoobiyana waxa uu siiyey raalligelin culus dalkaasi eritariya ra-iisul wasaare ku-xigeenka itoobiya dhamene mukanan ayaa si rasmiya
raali gelin uga bixiyay hadalkii afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya diini mufti. Afayeenka ayaa maalmo ka hor sheegay in shacabka Eritrea aysan jeclayn maalintii ay xornimada qaateen ee ay Itoobiya kala baxeen. Welow diini mufti uu raali gelin bixiyay haddana waxay si rasmi ah raali gelin kale u bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Itoobiya hadhamena mukanan. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa haatana saaxiibo dhow, iyadoo Eritrea ciidamo u soo dirtay gudaha Itoobiya gobolkaasi Tigreegana ay ka caawisay dowladda dhexe Addis Ababa inay kooxdii TPLF xukunka ka tuurto. Hadalka ka soo yeeray diini mufti afayeenka ayaa waxaa la sheegay inay aad uga carootay xukuumadda Asmara, isla markaasina dowladda Itoobiya ku khasabtay inay raali gelin culus oo rasmi ah ka bixiso. Shan qodob oo xasaasi ah oo la isku hayo. Shirka maanta loo ballansan yahay inuu u furmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka furmi doono teendhada Afisiyooni ee xerada Xalane. Waxaa maanta teendhada Afisiyooni ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo shirkanina ay goobjoog ka noqonayaan beesha caalamku. Shirkani ayaa la sheegay mid hordhac u ah shirka guud ee wada tashiga doorashada, waxaana go'aan laga gaadhayaa ajendayaasha ay tahay in shirka guud looga doodo, taasi oo aysan isku raacsanayn farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan oo dhinaca, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Dani oo dhinaca. Kooxda farmaajo uu hogaaminayo ayaa doonaysa in ajendaha uusan ka bixin qodobadii heshiiskii 17 Sebtembar 2020, islamarkaasina wixii dood laga keenay ee ku jiray qodobadaasi dib looga wada xaajoodo. Axmed Madoobe iyo Siciid Dani ayaa iyaguna ku doodaya in kadib heshiiskaasi ay dowladdu samaysay carqaladayn badan, sidaasi daraaddeed wax kasta oo kadib dhacay ay tahay in laga wada xaajoodo qodobada ay doonayaan in ajendayaasha lagu soo darana. Waxaa ka mid ah ciidda guddoomineysa shirka wada tashiga farmaajo ayaa ku adkaysanaya inuu weli madaxweyne ka yahay dalka, oo ay tahay inuu shirka guddoomiyey inkastoo aysan rasmi ahayn, haddana waxaa la rumaysan yahay in beesha caalamku ay ogeysiisay Dani iyo Axmed Madoobe in arrintani ay aqbalaan. Ciidda ka qaybgalaysa shirka wada tashiga ayaa iyana ah carqalad kale oo taagan. Siciid Dani iyo Axmed Madoobe ayaa qabay in saamilayda siyaasadda lagu soo daro wada hadallada, maadaama farmaajo uu muddaxileedkiisii ku dhammaaday oo uu yahay iminka musharax ka mid a musharaxiinta kale sida ay qabaan. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay dhacdooyinkii 19 Febraayo. Siciid Dani iyo Axmed Madoobe ayaa rumaysan in dowladdu ay ku kacday xadgudub weyn markii ay weerartay musharaxiinta madaxweyne iyo dibadbaxayaal nabdoon. Arrintani ayay u arkeen cabsigelin saamayn karta doorashada, sidaasi darteedna ay tahay in lagu daro ajendaha shirka guud loogana wada hadlo. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen amniga doorashada. Weerarkii 19 Febraayo kadib, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa ku doodaya in dowladda aan lagu aamini karin amni doorasho, sidaasi darteedna ay tahay in ka hadalka arrintan lagu daro ajendayaasha shirka. Oo ugu dambeyntiina, cidda damaanad qaadaysa heshiiska ayaa iyadana ah mowduuc kale oo taagan. Dhinacyada ayaa la rumaysan yahay inay isla ogol yihiin in beesha caalamku ay damaanad qaado heshiis kasta oo la saxeexo. Farmaajo marka hore diidana arrintani ayaa la rumaysan yahay in ugu dambeyn uu aqbalay. Waxaa sidoo kale jira qodob kale oo suurtagal ah inay gadaal ka soo baxaan iyo kuwa ku jira heshiiska 17 Sebtembar iyo kii baydhabe 16 Febraayo oo mar kale laga doodi doono, waxaana ugu weyn arrinta gobolkaasi Heegado. Maxaad kala socotaa wafdi ka socday dalkaasi Imaaraadka iyo diyaaraddii ay la socdeen oo laga celiyay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaarad siday wafdi Imaaraad ah oo 30 bisha Maaj loo diiday inay kasoo degto garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolkaasi Mudug. Wafdiga Imaaraadka ah ee laga hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa tan iyo markii ay dhacdadaasi dhacday ku gadaamana su'aalo ku saabsan sababta ay iyo cidda celisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomar ayaa xaqiijiyay in diyaaraddaasi ay iyaga celiyeen. Sababta loo celiyeyna ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadyada, sida uu yidhi. Oomar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka warhaynin in diyaaradda ay saarayeen wafdi Imaaraadka, balse ay go'aan ka qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan in aan la isku
hadlayn karin amaanka garoonka garacad waxa marqaati ka shirkada iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan in aysan diyaaradu ka degi karin garoonka garacad waana idin la wadaagi karaa sawirada garoonka laga soo qaaday ayuu yiri wasiir Omar talaabada ay qaaday dawladda Soomaaliya ayaa imanaysa xilli ay xiisad xoogan kala dhaxayso wadamada dalkaasi Imaaraadka Carabta oo marar badan ay dawladdu ku eedeysay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya maamulka Puntland ayaa dawladda federaalka ku eedeeyay inay dana siyaasadeed uga faa'iideysanayaan la wareegida maamulka hawada Soomaaliya xilli labada dhinacba ay sidoo kale ka dhaxayso khilaaf ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka arrimahan ee ka soo dhaxaysbanaaday maamulka Puntland iyo sidoo kale dawladda federaalka ee celinta diyaaradaha ayaa waxa la sheegay in laga yaabo inay khilaaf cusub ka dhaxdhalisa labadaasi dhinac oo awalba aan isku wanaagsanayn dawladda Imaaraadku wax warar kama soo saarin saraakiisha ka socotay ee laga soo celiyay hawada Soomaaliya sidoo kalena waa markii ugu horreysay ee dawladda Soomaaliya ay ka hadasho dhacdadani iyadoo muddo laga joogo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xiriir dhow la leedahay dalka Qatar iyadoo dalalka Imaaraadka iyo dalalka ay u aragto inaysan heshiis la ahayn ama aysan isku wanaagsanayn xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar waliba ku eedeysa faragelin arrimaha Soomaaliya isla markaasina waxaa la sheegay in dawladda Soomaaliya ay tahay midii ugu liidatay dhanka diblomaasiyadda arrimaha dibadda kadib markii dalal fara badan ay isku dhaceen mudaxileedkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu joogay xilka waxaa la sheegay in dalal badan oo Soomaaliya ay awal saaxiib ahaayeen ay haatan isku wanaagsaneen isla markaasina isku dhaceen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka John Biden oo hal sano ku kordhiyay cunuqabateyntii Mareykanka ee Soomaaliya madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo muddo sanad ah ku kordhinaya cunuqabateynada Mareykanku ku soo rogay dalka Soomaaliya kuwaasi oo hore u saxiixeen madaxweyne Obama iyo sidoo kale Trump sida uu sheegay aqalka cad xaaladda Soomaaliya waxay weli halis aan caadi ahayn ku soo rogaysa amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ayuu yidhi madaxweyne John Biden sababtaasi darteed xaaladda degdega ah ee la saaray Soomaaliya abril 12-keedii 2010-kii iyo tallaabooyinkii la qaaday July 20-keedii 2012-kii waa inay sii socdaan marka la dhaafo abril 12-keedii 2021-da ayuu yidhi Biden oo muddo hal sano ah ku kordhiyay amar madaxweyne oo tirsigiisu yahay EO13556 amarkaasi ayaa waxa uu cunaqabateyn saaraya shakhsiyaadka iyo hay'adaha loo arko inay halis ku yihiin amniga Soomaaliya ee ay shaaciyaan wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxa uu sidoo kale mamnuucayaa in si toos ah ama toos aan ahayn loo halis geliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya ama in si wax isdaba marin ah loo isticmaalo hantida Soomaaliya amarkani ayaa sidoo kale reebaya in la ishortaago gaarsiinta gargaarka bini'aadan ee dadka Soomaalida ah ee u baahan wuxuu beegsanayaa shakhsiyaadka loo arko inay amraan ama ka qayb qaataan ficilla rabshadaha oo ka dhana shacabka Soomaaliyeed kuwaasi oo ay ku jiraan dilka kufsiga xadgudubyada jinsiga ku saabsan weerarada iskuullada isbitaalada afduubka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka amarkani ayaa sidoo kale diidaya in hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa milatari ee Soomaaliya ay caruurta u qortaan askar ahaan iyo inay si toosa aan toos ahayn loogu lug yeesho u dhoofinta ama ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo qodobo kale amarkani waxaa horey loogu beegsaday oo xayiraado ugu soo rogay ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsan ama ka tirsanaa kordhinta xayiraada Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli Farmaajo uu ka dhammaaday mudaxileedkiisii isla markaasina ilaa iyo haatan aan lagu heshiin la'yahay qaabka ay u dhacaysa doorashada Soomaaliya dowladda Mareykanka ayaa muddooyinkii dambeba waday cadaadis ay madax dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku saarayso sidii xal degdeg ah looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya Mareykanka oo horey ugu hanjabay siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qodobkani ku beegsan kara cis kasta oo loo arkay inay halis ku tahay amniga Soomaaliya guud ahaanba intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa warkeennii ku mahadsan idin la socodkiina.